marka hore waxaan hambalyo u diraa inaan ku hadlayo magaca ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo magacayaba ciidanka asluubta oo run ahaantii ah curuddii ciidanka booliska Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida. ciidanka booliska waxaa la yidhaahdaa waa hooyada ciidamada qalabka sida. Haddii saas tahay, igaarka curudka ah waa xoogga dalka, gabadheennana waxaa weeyaan asluubta. aad baan igu hambalyeynayaa sanad guuro wacan konton jir baa gaarteen, waa half a millennium. meel fogna waa ka imaateen, meel fog maakino, meel fiicana waa joogtiin. hadal badan ani kuma fiicni, waxaa la yidhaahaa naagba dhihi jiray Margaret Thatcher waxay tiri, haddaad rabtid in wax lagu dhawaaqo nin howlgeli, laakiin haddaad rabtid in howl la qabto naag howlgeli. markaana hadal kuma habooniye. dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo anoo magaca kuga hadlayo ciidanka booliska Soomaaliyeed. sanad guuro wacan, sanadkan iyo sanad kale oo bashbashii barwaaqa. hooyadiina waa idin diyaar. guuleysta.